asada al-rahman foundation oo kaashanaysa dad muxsiniin ah ayaa ku dhawaad 40 qoys oo isugu jira ogoni danyar waxay maanta degmada banaanbale ee gobolka galgaduud ugu qaybiyeen lacag ciidsiin ah oo qoyskiiba la siinayay qadar lacageed oo dhan $70 si ay munaasabadda ciidda ugu ciidaan munaasabaddan lagu gudoonsiinayay lacagta qoysaskan ayaa waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid ah culimada degmada iyo waalidiinta carruurta gacanta ku haysay waraayntii sheekh maxamed muxyiddiin oo ka mid ah culimada goobjoog ahayd ayaa mu'asada al-raxma iyo dadka muxsiniinta ah iyagoona qaybta ka ahaa barnaamijkan ugu mahadceliyey sida ay usoo garab istaageen carruurtan isugu jirta agoontani danyarta waxaan halkan u qaybinaynaa ama gaarsiinaynaa deeq lacaga oo mu'asasada al-raxma ugu talagashay dad agoona in maaragtay lagu iidsiiyo lagaga farxiyo degmada balanballe marka waxaan marka koowaad u mahadcelinaynaa ilaahay subxaanahu wa tacaala oo na karsiiyey oo maaragtay xilligaa u wanaagsana barakaysana soo gaarsiiyey waxaan mar labaad u mahadcelinaynaa mu'asasada al-raxma iyo dadkii muxsiniinta ahaa ee maaragtay dadka agoonta ah wax soo gaarsiiyey waxa wax la gaarsiiyo ama wax lagu bixiyo waxaa u fadli badan oo u wanaagsan agoon nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ana wakaafilul yatiimi kahateyni fi ljanna aniga nebi maxamed buu yihi nebigu iyo salallahu aleyhi wasalam iyo qofkii agoon damaano kafaalo qaada aniyo asagu jannada waa ku simannahay marka waxaan kale u mahadcelinaynaa dadkii muxsiniinta ahaa ee deeqdaas ay ka timid iyagu ilaahay dartii ula soo baxay ugu dambeyntii qaar ka mid ah waalidiinta carruurta gacanta ku haysa ayaa dhankooda mahadcelin ballaaran u jeediyey mu'asada al-raxma foundation iyo cid kasta oo takooladan soo gaartay qayb ka ahayd waalidkii agoonta gacanta ku haya annagoo ah waxaan u mahadcelinaynaa mamasada al-raxma aan u mahadcelinaynaa tabarucada iyo waxtarka ay u fidisay agoontaas oy ku itiinayso baana waxaan ugu ducaynaynaa shirkad ahaan iyo shaqsi ahaanba ciddii wax ka yimaadeen oo lacagtan ka timid ilaahay wax ka wanaagsan oo akhariya adduunba inuu ugu bedelo annaguna waanu haynaa waxay noo soo dirtay hay-adda al-raxma oo nagu sadaqaysatay lacagta $70 agoonta aan gacanta ku hayno waxaan ugu mahadcelinaynaa meeshay ka soo bixiyeen wax ka wanaagsan ilaahay u geliyo aakhariya adduunna ilaahay uu hagaajiyo waana mahadsan yihiin waxaan u mahadnaqaynaa al-raxma oo na siisay lacagtaas $70 ah dadkaas waalidka oo agoonta keenay baan nahay ilaahay wax khayr qaba ha siiyo wixii wax ku tara annaguna waanu haynay inta soo kaalmaysay iyo inta wax ku taraysana khayr allaha siiyo intaan iyo kunjibaarkeedu agoonahaana joogta degmada balanballe una baahan in la caawiyo kuwooma kuway kasii xataa hooseeyaan marka wixii wax ku soo sadaqaysan haya oo islaama oo maaragtay muslimnimo wuxuu siin haya khayr allaha siiyo khayr allaha siiyo waxooda wax barakale allaha ka dhigo waxay ku doonahayaanna allaha ugu sahlo cabdisayid maxamuud cabdisayid jokar warbaahinta qaranka degmada ballanbale gobolka galgaduud